madaxweyne Mustafa ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidamada Liyuu Booliska deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa kadib weeraradii Al-Shabaab bishii hore ku soo qaaday deegaanka taas oo banaanka u soo saartay habacsanaanta iyo kala daadsanaanta ciidanka oo ay sababteeda lahaayeen taliyaha iyo ku-xigeenkiisa maanta xilka laga qaaday faahfaahinta warkan waxaa inoo eegay wariye Cabdijiriil Cusmaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta xilalkii ka qaaday taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii ciidamada Liyuu Booliska ee deegaanka Soomaalida kuwaas oo loo jeedinayay dhalinyaro xiriira qaabka ay ciidanka u maamuleen iyo habacsanaanta badan oo sababtay in amniga deegaanku hoos u dhac ku yimaado digreeto uu soo saaray madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday Maxamed Axmed Haaji oo ku magac dheer General Tour oo 40 sanadood oo u dambeeyay aha taliyaha ciidamada Liyuu Booliska ee deegaanka iyo ku-xigeenkiisa General Zakariya Abdi Khalif madaxweyne Mustafa Mohsen sheegay sababta keentay in uu xilka ka qaado taliyaha iyo ku-xigeenkiisa hase yeeshee waxa uu magacaabay General Abdi Ali Siyad gafede oo laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka Liyuu Booliska deegaanka Soomaalida halka General Cabdiraxmaan Axmed Nuur isagana loo magacaabay taliyaha ku-xigeenka ciidanka dadka qoonto leh taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa Televisionka Cameraman u sheegay in aanu kalsooni badan ka haysan ciidanka Liyuu Booliska waxaan lagu eedeeyay in uu dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer ee ay Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka in uu isku dayay in ciidanka uu ku qanciyo in aanay dagaalamin oo uu ka shaqeynayay sidii uu u kala jibin lahaa taliyaha cusub ee la magacaabay oo ay ehelow yihiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la rumaysan yahay in magacaabistiisu tahay board isku qaris oo madaxweynuhu doonayay in uu isaga jeediyo ceebaha ka dhashay dagaalkii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay habacsanaan badan ka jirtay ciidanka iyo sidoo kale galbeedka gobolka City oo ay canfartu la wareegtay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la rumaysan yahay in uu isku dayay in uu ku qanciyo shacabka in taliyihii hore ee deegaanka General Tour uu sabab u ahaa in ay canfartu la wareegto galbeedka gobolka City oo uu difaaci waayay inkastoo ay xaqiiqadu tahay in uu isagu yahay taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo uu amar ku bixiyay in aanay ciidamadu la dagaalamin canfarta oo ay u soo baneeyaan xeryaha si ay ula wareegaan cunduufu dan la helay iyo meelo kale oo shiray ilaa iyo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidamada canfarta sidoo kale waxa uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isaga moosay taliyihii hore dhalinyaraha ka dhashay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Soomaalida oo ay ugu dambeysay maalintii shalay ahayd oo ay weerar ku soo qaadeen tuulooyin hoos yimaada qalaafe si kastaba ahaatee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa xilka qaadista taliyihii hore ee ciidanka gaarka ah iyo ku-xigeenkiisa ka dhex arkay maslaxad siyaasadeed oo shakhsi ah kadib markii uu arkay in ciidanku ay aad ugu xamanayaan oo ay ka caraysan yihiin sidii uu u maamulay dagaaladii ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la galeen ciidamada Liyuu Boolisku